dowladda Shiinaha ayaa mar kale si cad uga hortimid xiriirada diblomaasiyadeed ee Taiwan, iyadoo dhowaan heshiis iskaashi la gashay xukuumadda Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Bixi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Shou Lijian ayaa sheegay in Taiwan aysan ahayn waddan madax bannaan oo xiriir diblomaasiyadeed oo toosa samayn kara xilli ay xafiis ka furatay magaalada Hargeysa. Shou Lijian ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Beijing aysan marnaba aqbalayn in ay Taiwan xiriir la yeelato Somaliland, maadaama uu ku doodayo inay ka tirsan tahay dhulweynaha Shiinaha. Dunida waxaa ka jira hal waddan oo la yiraahdo China. Taiwan waxay si muqadis ah u tahay gobol ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, adduunku wuxuu aqoonsan yahay, isla markaana ku dhigan xeerarka caalamka ayna heshiis ku galeen beesha caalamka mabaadi ku salaysan inay jirto keliya hal waddan oo la yiraahdo Shiine. Lijian ayaa waxa kale oo hoosta ka xariiqay in dadaalada Taiwan ee ku rabto inay ku kala goyso dowladda Shiinaha ay ku dambayn doonaan dhammaantood faashil, maadaama ay gebi ahaanba ka hor imanayso heshiisyada caalamiga. Isku day walba oo xisbiga dimuqraadiga ee Taiwan ku doonayo inuu ku kala qaybiyo dalweynaha Shiinaha wuxuu ku soo dhammaan doonaa faashil, ayuu yidhi Shou Lijian. Taiwan ayaa maalintii Isniintii si rasmi ah xafiis uga furatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo hore ugu magacowday wakiilkeeda xafiiskaasi oo qayb ka ah heshiis iskaashi oo ay labada dhinac kala saxeexdeen horaantii sanadkan 2020. Xiriirka Somaliland iyo Taiwan ayaa waxaa meel adag iska taagay dowladda Shiinaha, iyadoo la filayo in xiisadda ka dhalatay xiriirkaasi ay mar kale soo laba kacdayso, maadaama ay Taiwan si rasmi ah xafiiskeedii uga furatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo uu diidan yahay dhulweynaha Shiinaha. War saxaafadeedkani ka soo baxay safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay si rasmi ah u gaareen safiirka dowladda Shiinaha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Qin Qian. Guftiga uu hogaaminayay safiirka Shiinaha ayaa la sheegay in la qaabili waayey, isla markaana uu la kulmi waayey madaxweynaha Somaliland, balse dowladda Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha ee shuuciga ayaa wafdi heerkiisu sareeyo Somaliland u dirtay kadib markii safiirka la qaabili waayey wafdigaasi oo diyaarad khaasa watay. Waxaa hogaaminayay sarkaalka safaaradaha dibadda u qaabilsan dalka Shiinaha, waxaana ujeedada safarkooda ugu weyn la xidhiidhay inay ka hortagto aqoonsi ay Somaliland siiso dowladda Taiwan oo dhowaan xiriir diblomaasiyadeed dhex maray Somaliland. Dowladda Shiinaha ee shuuciga ayaa ka cadhootay kadib markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xiriir diblomaasiyadeed la samaysatay Jamhuuriyadda Shiinaha ee Dimuqraadiga ee loo yaqaano Taiwan bishiina dhaaftay ee Julay 2020. Dowladda Shiinaha ayaa waqtigaasi ku tilmaantay xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Taiwan mid aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga, waxaanay ku tilmaantay Somaliland dowlad argagixiso. Hase yeeshee, markii uu sii xoogaystay xiriirka Somaliland iyo Taiwan, waxay dowladda Shiinaha tiraba 3 jeer soo dirtay safiirkeeda u jooga Muqdisho si uu uga qanciyo Somaliland inay ka noqoto xiriirkaasi, balse uma ay suurtagelin. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey dalka Somaliland ku sugnaa safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Qin Qian oo wada hadallo la lahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, kaasi oo aan wax natiijo ah ka soo bixin. Dhinaca kale, sida uu ku waramay Cabdirashiid oo ah falanqeeye ka faallooda arrimaha geeska Afrika, gaar ahaana muddo dheer usoo shaqeyn jiray hay-adaha caalamiga ee qalalaasaha dunida, safiirka dalka Shiinaha ee Soomaaliya Master Qin Qian ayaa Somaliland u hanjabay. Waxaan ogeyn in madaxweynaha Somaliland uu ka mid ahaan jiray ururkii ASNM, isla markaana aanay hanjabaaddu waxba ka dhibin, ayuu yidhi Cabdirashiid oo soo dhigay bartiisa Twitterka qoraal uu ka hadlayay arrintaasi. Waxaanu intaasi ku daray, madaxweynaha Somaliland waxa uu hanjabaadda kaga jawaabay inuu amro in la diyaariyo aqoonsi caalami oo ay Somaliland siiso Taiwan. Hase yeeshee, sida ay ku warantay shabakada Somaliland Chronicle, madaxweynaha Somaliland waxa uu gebi ahaanba diiday inuu la kulmo safiirka Shiinaha. Taasi beddelkeedna, wasaaradda arrimaha dibadda ee China waxay go'aansatay inay u soo dirto wafdi meeqaamkiisu aad u sarreeyo oo Somaliland kala xaala waxyaabaha ay wada qabsan karaan iyo arrinta xiisaha badan ee Taiwan. Talaabadaasi uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa soo dhaweeyey xoogaga kasoo horjeeda dowladda Shiinaha ee shuuciga
oo ugu horeeya gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka UK Mr. Tom iyo kooxa u dhaqdhaqa xorriyadda Hong Kong. Arrimahan iyo qaar kale oo badani waxay keeneen culays soo wajaha dowladda Shiinaha, taasi oo kaliftay inay wafdi soo diraan wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxa China Africa Cooperation oo loo soo gaabiyo Fokak Ambassador Shou Chiao oo safar 3 maalmood oo qaatay ku yimi Somalilan. Waxaa la kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdiga warbixin guud ka siiyey horumarka gebi ahaanba ka hana qaaday jamhuuriyadda Somalilan ee iska kaashaday shacbigeeda iyo dowladdu, kaasoo sababay in beesha caalamku indhaha la raacdo kuna dhiirradaan inay maalgashadaan khayraadka kala duwan ee ku duugan dalka. Waxaana madaxweynuhu xubnaha wafdiga u sheegay in dalkani tusaale u yahay geeska Afrika marka loo eego horumarka dhinaca dimuqraadiyadda ee uu ku tallaabsaday 29-kii sano ee u dambeeyey, isbedelada dhinacyada badan leh ee ka hirgalay, hadday tahay dhinacyada doorashooyinka, hannaanka asxaabta xisbiyada qaranka, iyo nidaamka qoraysu dhibka ee hoggaanka dalka. Dhinaca kale, wafdigaasi oo ku sugnaa Hargeysa islamarkaana dib uga ambabaxay, waxay madaxweynaha kala hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee dhinacyada ganacsiga iyo iskaashiga bulshada ay labada dal lahaayeen muddada dheer. Ugu dambeyntiina waxaa la isku afgartay in labada dal yeeshaan xiriir wanaagsan oo ku dhisan ixtiraam iyo in la iska kaashado dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka. Waxaana kulankaasi madaxweynaha ku weerinayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland, wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, horumarinta maaliyadda, macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, iyo wakiilka Soomaaliland u qaabilsan dalka China.